waliba daafaha caalamka oo aan si toosa hawada idin ku soo marinay anigu uu ahaa cabdirsaaq ibraahim class madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka dalka itoobiya docr mulato tashome ayaa ugu baaqay qorba joogta u dhalatay deegaanka oromiya in ay ka qeyb qaataan maalgashyada kala duwanee ka socda dalka faalada warkaasi iyo wariyaha yaga maxamed maxamuud aanu tallowno waxaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey toddobaadkii qurbajoogta u dhalatay deegaanka oromiya oo maalmahanba ay toddobaad mudda toddobaad ay kusoo marayeen gobolladii ay kasoo jeedeen gaar ahaan iyada oo si weyn looga soo xidhay magaalada adhama ee caasimadda deegaankaasi oromiya waxaana a ahay in qurbajoogta kasoo qayb gashay munaasabadani saddex boqoloo kun oo qurbajoogta u dhalatay deegaanka oromiya ayaana halkaasi lagu soo gabagabeeyey khudbaddii u kasoo jeediyey docor mulatu tashome waad ku mahadsan tihiin casuumadda lididku casuumay eead kaga soo qayb gasheen iyada oo aad indhihiinnana ku aragteen horumarka dalkiinna ka socda qurbajoogtuudhaltay deegaanka oromiya toddobaadkan la xuseeyey inaan kasoo qayb galo isla markaasina aan munaasabadda xildhitaankaan ka soo qayb galo aad ayaan ugu faraxsanahay waxaanaan idiin caddaynayaa in horumarka ka socda dalkeenna sidii aad uga qayb qaadan lahaydeen aad kaalintiinna ka qaadan doontaan oo horumarkii ka socday dalkiinna aad indhihiinna aad ku aragteen dhinaca kalena madaxweyne docr mulaattashuma waxa uu ugu baaqay qorshooyinka siyaasadeed ee dhinaca maalgelinta ee etoobiya ka sallaxan xilliyada dambe waxaa laydinka baahan yahay in aad idinkoo ka faa'ydiisanaya qorshooyinka maalgelineed ee ka jira dalkiinna si aad uga fa'ydiistaan isla markaasina aad ka qayb qaadataan qaybaha kala duwan ee horumarka ee ka socda dalka sidoo kale munaasabaddaasi xidhitaanka toddobaadka qurbajoogta u dhalatay deegaankaasi oromiya bad ka soo jeediya halkaasi madaxweynaha deegaanka oromiya mudani mukhtar khadiir waxaana uu sheegay in uu ku faraxsan yahay kasoo qayb galka ay kasoo qayb galeen iyo halkan munaasabadda ay qurbajoog soo dhartay deegaanka oromiya ay ku yimaadeen taas wax weyn uga taraysa in ay horumarka ka socda dalkooda iyo deegaankoodaba ay indhahooda ay ku arkeen taasina ay ku dhiirgelinayso inay ka qayb qaataan qaybaha kala duwan ee maalgelinta ee ka jira dalka siookaln qaar ka mid ah xubnihii <m> kasoo <FM>: qaybgalay qurba joogtaasi <tane> u dharatay deegaanka oromiya ee munaasabaddaasi xidhitaanka hadalkii ay ka soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa dalkayaga markiiaan soo galnay waxaan la kulannay horumar weyn oo isbedel weyn baan ku aragnay waxaanaan u baahannahay oo loona baahan yahay inaan ka faa'ydiysanno fursadaha kala duwan ee maalgelinta iyo horumarka ka socda dalkeenna iyo weliba deegaankayaga sid an ugu qayb qaadan lahayn ayaan usoo diyaar garoobayna anigu waxaan fahmay in teknolojiyadda casriyaysan ee dalalka kale ee aanu ka nimid ka jira sidii aan ugu faa'yidayn lahayn gattaasoo nagui hirigelisay in aanu waxyaabaha aanu naqaano aanu dadkayaga ugu faa'idiyno iyo deegaankayagaba shacabka dawlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya ayaa sheegay inay heleen nabad buuxda kadib markii ciidamada etoobiya iyo kuwa amisom oo kaashanaya ciidamada qaranka dalka soomaaliya ay ka saareen aagaasi kooxda argagixisadae al-shabaab fallada warkaasina waxaa nooga soo diray dalkaasi soomaaliya wariyaha yaga xasan axmed oo ugu sugan howlo shaqo dalkaasi وحال الشباب أو مدبب ذن دبات كويس الشعب كالصومالي قارها نما أمرك كون الصومالي يا يا واحد لكسوني عنده وأنت والرئيس تبجوا يا كوخذن إذا ماذا دولة الصومالي يا إذا ماذا أمن الصوم أو أي كتر سنين إذا ماذا يتوب يا وحنا أو أي كوحنا سيها تكور كأنت كويس أي كدي مركي أرنو سيد عذاب يا وحال عركي إن أي كوحنا على الشباب أي كلا قيب سنتيس أي ويدي أنت خلي قدر قال أي كسو قل مالي هاي waxaana haatan la sheegayaa in ay aada soo kacday niyada shacabka ee la dagaalanka kooxda al-shabaab hadaba kulan laga wadhadlayay sidii loo xoojin lahaa taageerada la siinayo ciidamada amnisom iyo kuwa soomaaliya dagaalka kula jira kooxda al-shabaab iyo sidii loo sii xoojin lahaa nabadgelyada ka abuurantay maamulka koonfurta galbeed ee soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada baydhaba qaar katirsan shacabkii halkaasi kasoo qeybgalyay waxsheegeen ina aad ugu faraxsan yihin guulaha lasoo hoeyey ee lagu tirtiray kooxda al-shabaab madaweyna maamulka koonfurta galbeed ee soomaaliya shariif xasan sheekh aadan ayaa waxa uu sheegay in kooxda al-shabaab si aada u sarisa loo jebiyay islamarkaasina loo baahan yahay in la sii xoojiyo sidii nabadgelyada loo ilaalin lahaa islamarkaasina ay shacabku uga qayb qaadan lahaen inay agaarkooda ilaaliyaan nabadgelyadiisa taageeradaasay oo lanishal hiraan lankasta meel isurooga wali isuna awoodisa i karaanshiee ka taageernena inti noo moqan iy inti niil roogdaba taageernena wal dantaana ka jarta ini laqobadohay <laughs> taageernena walib ku codsadaanee dadweynaga oo sadiidun gobol degaw inta moqan io inta roogdoba iniyu taageeraan runtii haddii geegkadliin taageerna howlgal kunkan e hota dareera walib waa dhibaatadii un ha kajarnay goradaana waxaa kale ou sheegay in ay kooxaani al-shabaab ayiheen kuwo markaasi ku kabanaya meelaha miyiga islamarkaasina loo baahan yahay in laga hortago ciidamada maleeshiya oo tababar la siin doono oo tababarkaasi lagu siin doono guud ahaanba maamulka koonfurta galbeed ee soomaaliya isla markaasina ay ka howlgali doonaan degmooyinka waxaa kale oo ay sheegeen shacabka iyagoo halkaasi hadalada ka jeediyey in ay kaalin weyn ka qaadanayaan la dagaalanka kooxda al-shabaab isla markaasina ay haatan ka gudbeen cabsidii iyo

xooggii ugu weynaa ee al-shabaab isla markaasina ay ku dhumanayaan meelaha hawdka isla markaasina laga dabategi doono meel kastoo ay ku dhumanayaan lana qaadi doono tallaabo lagu baabiinayo waxaana ugu baaqay shacabku inay kaalin libaaxa ka qaataan sidii ay u wilaashalaen amnigooda ugana qayb qaadan lahayn ladagaalanka al-shabaabdargifi ተረጋግቶ የተቀመጠበት እዛም ጭምር ነው የሚካሄደው ስለዚህ ይሄ ተጠናክሮ ይቀጥላል በየመንደሩ ተበታት ህዝብ የሚያሸግር የአልሸባብ ቡድኖች ደግሞ ማህበረሰቡ ተደራጅቶ ማጥፋት አለበት safiirka u fadhiya masar dalkaasi itoobiya ayaa sheegay in xidhiirhka u dhaxeeya masar iyo itoobiya uu marayo wakhti xaadirkan heer aada u sarreysaa faallada warkaasina waxaa mar kale noo soo koobaya wariyaha iyaga maxamed maxamuud

سنة بدن بلس إمكا وحي سوب الدليا فكرة دي خدنا إيه لنا عاد ولدة مصر إيو شعبك كا مصر بقى أي كامل سنين توبيا تاسو أي حديد كاسكاش كا هي اي كده حيي توبيا يو دلكا مصر أو كل باك حلي كتير دم بيسا وسوح وجي سنة يو سنة سنة حديد ونكسن وكده حييو حلي يدن بيه سفير كا أفريقيا توبيا دلكا سي مصر أبصر محمود دير أو سيجاره ورمي رمي توبيا بروكاستين كوربوريشن أيانا جاي itoobiya iyo masar gaar ahaan dhinaca xidhiirka dhaqaalaha iyo kafaa'iidaysiga iskaashiga dhinaca maalgelinta iyo ganacsiga uu xiliba xilliga kasii dambeeya u soo xogaysanayo taasooynoo caddaynaysaa in uu xidhiir wanaagsan ka dhex dhashay shacabka etoobiya iyo dalkaasi masar oo xumaantii hore ee ka jirtay ee ka dhexaysay ay wanaag isu baddashay وفردي توبية دل كاسي مصر مصر محمود دير وحا كلاو كهد لي إنو غارهان حجير كاسكاشيغا هيدين عاه كوضي شغينتا عافيماتكا إيو مال قلينتو و حيلر وناكسن ومريو تاسو تلمامي ساه إن أي توبية إيو مصر حجير كودو وكلبا سوحو غيسن إيو كنا عسيقا بلادان إيه كرد حيا إيه سكوحو دي توبية إيو مصر وامد نتشوناكسن لغاري إسلامر كاسينا كنا عسيقا itoobiya iyo masar kolba u soo ballaarhanaya taasoo inoo caddaynaysa in uu iskaashiga ka dhexeeye etoobiya iyo masar uu heer wanaagsan marayo wakhti caadirkan ambasaador maxamuud dirir waxaa kaloo sidoo kale uu ugu baaqay in maalqabaynada dalkaasi masar ay ka qayb qaataan fursadaha maalgelinta ee ka jira dalka itoobiyaqdhataganka romiyaaysodal u tgy ee deegaankaasi oromiya iyadoo islamarkaasina h halkaasi siheer aada u sareysa loogu soo dhoweeyey haddaba qurba-joogtani ayaa ka qeyb qaadan doontaa shirweynaha qurba-joogta ee lagu qaban doono caasimada dalka ee adhisababa fallada warkaasina waxaa noo soo koobayaa wariyahaayaga ikraan maxamed qurbajoogta u dhalatay deegaanka oramiya ayaa waxa ay tegeen magaalada jima waxaa si diiran u soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan magaalada jima iyo madaxda maamulka gobolka ah jima wakaaladda wararkee eena oo waraysi la yeelatay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada jima ayaa waxay uga xog warrameen wakaaladda dadaalada iyo horumarka ay wadaan qurbajoogtu ayaa waxa ay kaalin ka galayaan horumarka ka socda wadanka iyo dhimista shaqa la'aanta dadweynu waxa ay u sheegeen wakaalada maalgelinta ay wadaanqba ayaa waxa ay caddaynaysaa dareenka wadaninimo ee ay leeyihiin kuna xusuusteen wadankooda muujinaysana wadaninimada ay la yimaadeen wadankooda socdaalkani qurbajoog ku yimaadeen wadankooda hooyo waxa uu ka jawaabaya su'aal kasta oo laga rabay qurbajoogta horumarinta ku aadan dalkooda hooyo dadweyne waxa ay u sharaxeen wakaaladda in qurbajoogtu marka ay yimaadaan dalkooda hooyo ay la yimaadaan maal iyo aqoon ay ku horumarinayaan horumarinta dhaqaale ee wadankooda qurbajoogtu dhinacooda waxa ay sheegeen in <imitation> ay la imaanayaan <imitation> maal iyo xirfado kala duwan oo ay kala imanayaan <imitation> wadamada ay ku nool yihiin taas oo waxtar u yeelanaysa kor ukaca wadanka mid ka mida qurbajoogta oo ka warbixinayay dareenkiisa ayaa waxa uu sheegay wakaaladda fikirkii hore ee aan ka qabay markii aan dibadda joogay iyo kan maanta aan arkay wykaladuwanyihinwadanku waxaa uu sharxay fursado maalgashi taasi oo qurbajoogta ay ka faa'iidaysan karaan la talinaya dadka ku dhaqan wadammada dibadda waddankeenna isbedel ayaa ka hana qaaday waxaana nagu habboon intaanu wadano kale maalgashan lahayn inaannu maalgashanno wadankeenna hooyo afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda mudane tawaldha mulugeta oo ka waramayay arrimaha qurbajoogta ain waxyaabihii ay rabeen qurbajoogtu loo dhammaystiray waxaana haatan dalka soo galay kumanaan kun oo qurbajoog ah qurbajoogta u dhalatay deegaanka oromiya waxay ka qaybgeli doonaan shirka qurbajoogta ee ka dhici doona magaaladani adhisababa maalmaha foodaynagusoo haya waxaagigidda garoonka diyaaradaha ee garaadwilwall kasoo degay madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta itoobiya iyadoo uu ku wehelinayay guddoomiyaha guddiga tartamada federethin-ka ee itoobia iyadoo y halkaasna kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta comishinareedka commishonka ciyaaraha ee dowladda deegaanka soomaalida ethoobiya faalada warkaasi iyo wariye faarax badan aan u tallowno waxaa gegida diyaaradaha ee garaadwillwall international airport kasoo degay madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta etoobia mudane jonadin basha iyo guddoomiyaha guddiga tartanada federathonka etoobiya mudane ababe gallagaay waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiinta komishoneerka comishonka ciyaarahae deegaanka soomaalida e etoobiya mudane moxamed bilah xasan maayarka maamulka magaalada jijiga mudane axmed maxamed komishon ku-xigeenka ciyaarahae deegaanka soomaalida e etoobiya mudane ibrahim axmed cabdi madaxa xidhiirka kubadda cagta ee deegaanka soomaalida e etoobiya cabdirasaq xasan iyo maarayaha shirkadaha yareer ee maamulka magaalada jijiga mudane farxaan maxamed maxamuud waxaana marka uu madaxweynuu kasoo degay diyaaradda loo soo gudbiyey qolkaa halkaas oo warbaahinta uga warramay sida uu ugu faraxsan yahay imaatirka u yimid e magaalada jigtiga ee uu kaga qayb qaadanaya ciyaaraha horyaalnimada haddaba madaxweynaha xidhiirka kubadda cagta ee dalka ayaa furi doonaa tartanka ciyaaraha horyaalnimada ee deegaamada dalka oo ay martigelisay xukuumadda deegaanka soomaalida e etoobiya isla markaana si rasmiha uga bilaami doona magaalada jigtiga ee caasimadda deegaanka soomaalida e etoobiya ra-iisul wasaaraha waddanka ciraaq ayaa ku dhaqaaqay tallaabooyin wax ku-ool ah oo lagula tacaalaya dhimista kharashka dowladda iyo wax ka qabashada arrimaha musuqa ra-iisul wasaaraha ayaana ku tala jira inuu joojin doono ama tallaabo sharciga ka qaado madaxda ka socota dhinaca diimaha iyo xisbiyada faallada warkaasina aan u tallowno ra-iisul wasaaraha waddanka iraaq xadar al ibaadi ayaa ku dhaqaaqay tallaabooyin uu kula tacaalaya dhimista kharashka dowladda iyo waxkaqabashada arrimaha musuqa waxa uuna ku tala jiraa ra-yisal wasaaruhu inuu joogooyinkooda uu ka qaado madaxda ka socota dhinaca diimaha iyo xisbiyada waxaana ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-yisal wasaare ku-xigeenka kuwaas oo jeegooyinkooda loo dhiibi doono kuwa aan ku dhisnayn diimaha iyo siyaasadda laakiin qorshaha ra-iisal wasaaraha waxaa la hordhigi doonaa golaha baarlamaanka si loo ansixiyo master cibaadi tallaabadan waxa uu ku dhaqaaqay kadib markii ay shacabku ay bannaanbaxyo iyo kacdoon ay sameeyeen waxa ayna shacabku ka cabanayaan leydhkii oo go'ay kulaylkiina uu koru kacay arrintaasuu gadood shacab u keentay ra-iisal wasaaraha hogaamiyaha diiniga madhabta shiicada ee ciraaq aayatullah cali istisaali ayaa ra-iisul wasaaraha ka codsaday kuna booriyey inuu tallaabo adag ka qaado madaxda aan waajibaadkoodii gudannin

oo ay kooxo hubaysan ku qafaasheen dad shisheeye ah ayaa waxaa lagu dilay labayo toban qof fallada warkaasina waxay noo eegeysaa wariyaha iyaga hodan mahadda koox mintid ah oo u dhashay wadanka maali ayaa waxa ay ku dileen laba-iyo toban qof hoteelka ku yaalla magaalada safaari oo ku taala bartamaha waddanka maali kooxaha hubaysan waxa ay ku qafaasheen hotelka gudihiisa afar iyo labaatan saacadood gudahood xubno ka tirsan qaramada midoobey iyo shaqaalaha hoteelka weerarkan dilka ah waxaa ka badbaaday shan xubnood oo ka tirsan qaramada midoobey wakaaladda wararka ee yuronews e oo ka waramaysay warkan kooxaha hubaysan weerarka ay ku qaadeen hoteelka waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay ku qaadeen weerar saldhig ku yaala magaalada safaari عيد دي مدة دولة دا مالي آية ورقة دا هوتيل كا سي آي ؤغفا آي هوتيل كا كوكا فاشين هوتيل كا goodihi ساد داكا هابطا لسكو إي دا سيني إي دي مدة إي ؤو هاها وها شان اسكري ايا افر كوحاها هو بيسان اه وحان قعان تلاغو ديجي تدبقف او هو بيسان اه مقالة السفاري سفاري وحي او جرتا حارون كمالي بامكم بقل او كيلومتر حبناها قرامة دا مدوبة هذه هذي وحا اي وحا كسفاري qodobkaasi wadanka maalih eina u qaadaa dhigaysay wariyaha iyagao hodan mahad ayaa ugu dambeeyey daawadyaal warar waxii naga soo gaadhay deegaanka dalka iyo waliba daafaha caalamka waad si toosa uga dheehanaysaen telefishinka caalamiga ah ee etobiyan brodcasting corortion e b c gaarahaan lantis afka soomaaliga ee xarunta dhisooba daawadyaal warkanna waxaa si toosa idinku soo gudbinayay anigu u ah cabdirasaaq ibraahim klass haddaba daawadyaal warkan warka xiga intainu dib hawada iskugu kulmi doona hadduu allaha awooddala ogolaado idinkoo u diyaargaroobaya qaybaha kale ee uu telefishinku idinku talagalay waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu